بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد داوديال مقبهية هيستار تي في يبرامج كدور كأقون تيقون يهنكا ويدن كيمانية مقالد هرقيسة. ما أنت حلقة دنينو فردينو وحينا لفردية لن يرو أقون يهنا وقيمة بدن وقروح بدن waxaynu ka sheekaysan doonaa isla jeedada iyo u dhaca barnaamijka oo aan dhinaca aqoonta dhana uga bixin. Aan marka ugu horeysa isbarano maxay haytay martida maanta. Waxaynoo martiya Engineer Ridwaan, Cabdifataax Cumar, Liibaan Ustaad Liibaan, dhalinyarada intaa in ka balaadhan baynu isbaran doonaa. Daqiiqadaha soo socda aynu sheekaysan doonaa, waxaynu ka sheekaysan doonaa qiimaha aqoonta iyo maxay haytay xogo iyo tala iyo tusaale kale oo inagu kordhin doonaan. Hordhaca guud bal waxay dhalinyaradana waxay sameeyaan barnaamij aad qiimo badan oo ay muddo wadeen barnaamijka iyo xuguuda ku saabsan. Barnaamijka waxaa la dhahaa maangodal. Aynu ka wareysano Engineer Ridwaan. Engineer Ridwaan, bal aan ku weydii ugu horeyn horta ku soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka iyo guud ahaan muqbahiya Star TV. Waan idinku soo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Ridwaan, aan kugu horeeyo Engineer adiga, bal hordhac guud oo ku saabsan barnaamijka maangodal, macnihiin guud barnaamijka maangodal waa barnaamij noocee ah? Nasiin Engineer, adoo mahadsan. Hore aad baad mahadsantahay. Waan doonahay barnaamijka Star iyo adigoo barnaamijka dowladda deegaanka ah iyo aad mahadsantahay. Waan ku mahadcelinaa kaalinta uu ku jiro Star TV-da Soomaaliland iyo guud ahaan TV-da afka Soomaaliga ku hadlo. In barnaamijka noocan oo kale ah oo ku hadlayo goobta aqoonta ku lahaa kaalinta iyo masaa'ida ku hadlayo aad iyo aad u mahadcelinaa guud ahaan iyo ku hadlayo qodobada maanta. Barnaamijkan haddaan si kooban
laakiin waxaad soo kaalay dartay maxay tahay macneyn guud oo barnaamijka ku saabsan iyo sida ay ku timi fikradu labaduba in aan halka ku noqdo in yar waxa tiri aqoon aan inaga inagu saabsanayn sidee aan inagu saabsanayn baad soo kartaa talo injineer aqoonta markaa soo wada bulshooyin ku xidhan xiriir guud oo ay si dadku ay u kala leeyihiin qofka marka xanuun ku dhaco qofkan xanuunka waxa uu qof walba xanuunka adiga ku dhacay qofkan xanuunka ku dhacay adiga wax gaara ku wadiyo tan kale awooddaadu ya miisaankaadu ya tan kale adiga oo xanuunkii joogtada kale sokor ama sokor kale ama dhig kale kale yani sida qofka xanuunka gaara ugu weliyaan ay aan hal xanuun u loo dawo doono ayaa bulshada caalamkana xanuunka ku dhaca hal odhan karin duruufihii iyo noloshii caqiidadii wixii oo dhan baa kala duwan waqtigii dadka adoontaleka yaa u kacaamay ee aqoonyahanua yaa hormood u ah sooyaalka taarikhyada ay bulshadaasi leedahay xanuunada ay bulshadaasi gaarka u tagtay xanuunkan la kaabaya markaa waxa jira waxyaaba aynaan dadka la wadaagin iyo waxyaaba ay dadka la wadaagin laakiin inta ayaan inaga inuqsa waxweyn duruufaha inaga duwan inaga dan ama dhaqaale ee inaga duwan aqoonta ku saabsan inagu ma soo wada guurin karo marka jira cawlama inkood kale oo mooda qaadan karaaad baad umaadsantay injineer si guud waan u fahanay in fikradda barnaamijka maangodol iyo fikrad siday ku timi iyo fulinteediiba iyo howlaha aada wadaan dabcan aniguna waxaan xusi lahaa inuu barnaamijkiinu yahay barnaamijka aan ugu jeclahay ee maxay ahaytay ay soo gudbiyaan dad soomaaliyeed runtii aan in badanna ku xidhnaa ilaa bilowgiisii gaar ahaanna ay maaragtay qof kastoo dhallinyaro oo soomaaliya uu ku farxi karo gaar ahaan dadka maaragtay ku xidhan barnaamijyadan ay dhahaan in waaqica nolosha ama reality showga in mar labaadna aad baan idinku mahadnaqaya maxay haytay shaksiyan iyo baha ahaanba t v-ga waa hagaagrid waan aad baad u mahadsantay injineer waan isku soo laaban doonaa maxay haytay aan u soo laabto ustaad cabdifataax cabdifataax cumar injineerku si guud buu inoogu macneeyey in barnaamijka maangodol ee fulintiisa iyo fikraddiisiina uu inoo faahfaahiyey aan ku weydiiyey adiga cabdifataax walaal marka aynu hawl bilaabayno sida caadada ah ma sahlana wixiiba hadduu bilow yahay idinka barnaamijka aa wadaan oo ku saabsan aqoonta iyo wax akhriska oo aan bulshadeenu aada uga muuqanina culays kaloo idinka idin saameeyeybuu ahaa bal aada wax nagala maxay haytay wadaagtid ama aada in yarnoo xustid culaysyadii ama caqabadihii ugu adkaa ee bahda maangodol ka soo gudubtay oo ay dhaheen meel baan ku tirinay bismillah raxmaan raxiim horta marka hore aad iyo aad u mahadsan tahay khadra barnaamijka aad nagu marti qaaday iyo guud ahaanba bahda star t v oo runtii aanu abaal weyn u hayno fursadda qaaliga ah ee ay noo siiyeen si aanu daawadayaasha ula wadaagno fikradda u xambaarsan yahay barnaamijkiga guud ahaan iyo wixii taliyo tusaale guud ee mawduucanba la xidhiidhiya maadaama barnaamijku ama barnaamijkaagu uu yahay aqoonta iyo dhiirigelinteeda uu mar walba waxa weye muxuu ahaa la xidhiidhay runtii aad ood mahadsantay horta su-aal marka caqabada la yidhaa caqabaduhu waxaad moodaa in ay mar walba joogaan sida looga gudbayaana mar walba taagan tahay marka malaha ma odhan karo mar walba waan ku wada dhammaanay wixii muxuu ahaa na hor taagnaayo maalin walba waxaa soo yar kordhaya mid yaroo gaaro oo ubaahan in laga wada fikir oo sidii xalkeegii loo gaari lahaa runtii caqabadaha ugu badan maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij in marka hore wax lasoo akhriyo marka dambena lala wadaago bulshada wixii lasoo akhriyey caqabadaha ugu muhiimsan ama ugu adag ee naga hor imanaya waxaa ka mid ahaa helidda kutubta lafteeda kutubta aanu akhrinaa inta badan waxay la xidhiireen arrimaha bulshada ama inta aanu soo akhriyeynay hadda intii hore waxay la xidhiireen ama xooga saarayeen arrimaha bulshada iyo taariikhdu sida ay muxuu ahaa isku xidhan yihiin saa daraaddeed caqabadaha ugu waaweyn ee na soo waajahay fitradaa hore waxay ahayd ama xilligaa hore sida loo heliyo muxuu ahaa kutubta oo mararka qaarkood ee adkaad ama ay adkayd in kitaab si fudud lagu helo haddii xataa la helona aan ku heli jirnay ama isagoo b d f oo online ku jira oo hard copy in lagu helo ama isagoo daabacan oo adag runtii waxaa ahayd caqabad na hortaala waxaa kaloo iyadna lafteedu caqabad nagu ahayd doorashada kitaabka lafteeda aad akhriyaysaan maaha iminka inta barnaamijka aan duubno ee ka hor xataa markii aan wada akhrisan jirnay kutubta maadaama ballanku ahaa in qof walba kitaabka soo dhameeyo ka hor inta aan laisugu iman madasha aan ku gorfaynayno dhexdeeda kitaabka waxaa adkayd kitaab nuuciya
ayuu dooranayna in aan iftaaxo lanaka in yar xuso waa sidoo injineerku ino sheegayo in waxaad ka fiirsanaysteen bulshadeena wixii anfacaya aad iyo aad ee waan iyada lafteedu caqabad bay nagu tahayba waxa ka mid tahay qodobka saddexaad hadaan u sii gudbo ee bulshada lafteedu waa ixtiraamayso ee oo markaa doobitaanka ay noqotay mid ee waayo wax mowduuca soo akhrida waa inuu soo taabanaya bulshadaadii oo xaydaabkii aad ku fikireysaan markii hore madal kooban oo kuwada akhriyaan uu ka soo gudbaya ee bulshada lafteedu caqabad baan u yar aragnaayo qayb ka mid ah maadaama kobci wali maskaxdeenu dhamaanteed aynaan is wada gaarin ee su'aalo badan oo barnaamijkiina muxuu ka hadlaa muxuu waxaad ka hadashaan yaa idin maalgeliya muxuu ahaa su'aalo dee muxuu ahaa aad iyo aad marka caqabaduhu runtii way badan yihiin laakiin haddana waxa weeye waxaan daabka guuday fikirka marka qaarkood in loo gudbay tahayna wali hor yaala caqabadaha kale ee hor yaala waxa kamid ahaa ilaa haddana taagan runtii mar walba aan u raadino muxuu ahaa xal u raadino oo iyagu bilaa marka kitaabka aan u akhrino haddii aan luqad kale ku akhrino ama English aan ku akhrino ama aan Carabi ku akhrino marka soo gudbinayso dee waxa la hadlaysa ummad Soomaaliyeed oo afkeedu yahay Soomaali marka inta badan isaan ugu dadaalno haltabinta iyo ereyga aanu soo gudbinayno inuu Soomaali noqdo kelmadaha qaar oo adkaadaan sida daraadeed ama wax darka qofkii oo Carabi ku yar dhex muxuu ahaa ina daraya ama English muxuu ahaa ku dhex daraya idin laftidu caqabad taagan tii iyo mar walbana dhergaradka aanu weydiino kelmadda muxuu ahaa maxay Soomaali rasmi ku noqon lahayd si ugu yaraan kala wadaagayso daawadahaagi ama muxuu ahaa eedi kale kugu xidhnayd waa laba xil in aad fataax walaalo anan idinka mahadceliyo waa isxilqaamkii shaqsigiina ahaa ee ah inaa fikradan quruxda badan bilowdaan iyo isxilqaam labaad oo ah waxa aad tibinaysaan inay noqoto wax maxduula oo maaragtay bulshada anfici karta aad baa u mahadsan tihiin walaal kulli waxa weeye waa dadaal guud oo lagu wada jiro caqabaduna marka waxay u badan yihiin kuwa technicalka ah ee kuwa farsama ahaan ayay u badan yihiin mar walbana waxay la gudbi karayo waan la gudbi doonaa fahanka in maxay haytay dhalinyarada ama dadka bulshada aad la hadlaysaan horta bulshada aad la hadlaysaan wax weeyaan dadka dhalinyarada aqoonyahanada ama dee iskuulada dugsiga sare ku jira imika ugu yar ama jaamacadaha buu barnaamijkiina si toosa ula hadlaa intee baad is leedahay way abaaraysaa ama toos bay ula falgelaysaa noloshooda buugta aad akhridaan ee soo xulata aad iyo aad waa su'aal muhiima wax laga yaaba saaxiibadana ku dara doonaan waxa weeyaan marka dambe aad iyo aad horta niyow markaad akhriyayso kitaab waxaa ku jira uu yaro xoog weyn yahay aragtidaada hadhow markaad soo gudbinaysana cidda u diyaarka ah inay daawataa waa cid ugu tala gashay inay mowduucan wax ka fahanto marka la mid noqon maayo barnaamij ama guud oo madadaala ah oo cid walba ay u daawan karo da' kastaana ay daawan karto waxaad moodaa haddaanan been sheegin marxalad qofku wax akhriyi karo inuu ku dhiirato inuu joogo waxaan uga jeedaa marka uu daawado inuu ku sii dhiirado inuu mowduucan uu sii baaro marxaladda markuu gaadho oo aan isleeyahay waa heerka secondary-ga ugu dambeeya iyo heer jaamacadeed wixii ka sarreeya Engineer Ridwaan aad baa u mahadsantay walaal Cabdi Fataax maxay tahay caqabadihii iyo culaysyadii aad ka soo gudubteen waad noo taabatay kuwa ugu cuslaa noloshana lagama dhammaado caqabaduhu ma dhammaadaan Engineer Ridwaan walaal aan su'aal kale ku weydiiyo ilaa hadda barnaamijku muxuu qabtay maxaa baahiseen
waxaan ilaa 12 xalqadood baan duubnay 12 xalqadood waxay xoog saarayeen 6 ilaa 7 waxay xoog saarayeen fikirka in fikirka bulshada ay xor ka noqoto si qofkii wax kasta uu dhageys ugu yeelan kara samirka wax akhris oo shayga marka taa weegta hadii aad aragtay inuu ka fikir duwan yahay aanad uga boodin inuu joojiyo aqoontu waxay ku jirtaa qofku inuu waxyaabo kala duwan wax isaga ka duwan marka soo wax ka duwan aad hesho waa markasta oo ama waxaagii ku fiicnaado ama wixii qalad uu lahaa aad saxdo marka taa inaan horta xoogga saarno oo aan dadka saarno marka dhinac walba way galaysaa fikirka inaga laynagu beeray ah inaan afrikaan nahay oo aynu ka hooseyno qof cadaanka ah in fikirkaasi loo bedeli lahaa hadday noqonayso qofku iyo qofka aqoonyahanka iyo doorka uu ku leeyahay bulshada hadday noqonayso fikirka maamul oo ah maamulka sidii aad u dareemi lahayd inaad adigu dirsatay uu shaqaale yahay aanu ahayn qof adiga kule oo ku maamulaya laakiin inaad qof aad shaqada u dirsatay uu yahay guud ahaan sanadkii hore wuxuu xooggiisu ahaa seesu dhig arrimaha aanu isleenahay dee sanadada dambe waa laga sii amba qaadi karaa haddii ay bulshadu nala fahanto dhinac kalena haddii laga eego wuxuu aasaaska u dhigay useeska u dhigayay fahanka guud ee laga qaadan karo barnaamijka imaangudur iyo waxa uu soo wado muhiimsan oo fikirka qaybta ku xigta waa arrimaha bulshada ama ha noqoto arrin bulsho oo ama qabyaalad ha noqoto ama ha noqoto ha noqoto waxyaabaha qaabka ay bulshada u nooshahay cudurada bulshada ee jira ee ama mid dhaqan ama mid dhaqaale iyo qaabkii loo xalin lahaa habnoleedka bulshada waxaan aad ugu mahad iyaduna martida maangodol oo iyaduna door muhiima arrinka ka qaatay oo ay ka yihiin ka mid yihiin maxaa cabdi daawuud sheekh maxamed xiri mustafa khayre doctor sacad oo xalqadaha martida dadka ka geystay gacanta weyn inay barnaamijku uu ka hana qaado intaaba aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ay aad iftaax waxaan ku weydiin lahaa raadka barnaamijka ee aad isleedin la hadda uu ka tegay iyo waxa aad higsanaysaan timaadada insha allah waad maasantay marka la khadra kolley markaanu leenahay maangodol horta wax laga yaa daawadayaasha qaarkood inay isweydiiyaan halkeenu muxuu ahaa aynu ka heli karan dhexdaan laha noqotee tv gaara muxuu ahaa ma laha meel gaara laga soo daayaa ma jirto laakiin wuxuu ku baysgaraysan yihiin internetka youtube channel yaa laga soo daayaa aad iyo aad marka way jiraan muxuu ahaa meelo badan oo si free iskaga qaata qofkuna xor buu yahay inuu mar walba iyo meel kasta waxa muxuu ahaayeen ku daawado oo saameynta barnaamijkana ay fursad siin karto maadaama aanu meel gaara muxuu ahaayeen aan u xineyn saameynta ugu muhiimsan aan isleeyahay barnaamijka uu sameynaya waxaa kow ka asaan isleeyahay horta wuxuu na baray anaga lafteedu inaan wax joogteyn karno dhaqanka bulshadeenna ama dhaqankeenna waxaa mar walba inagu adag in qofku sheego bilaabo uu joogteeyo saa daraadeed barnaamijka waxaanu ka baranay horta intaanan aan la gaadhinba waxa weye guud ahaan bulshadaba in anagu wax aanu bilownay aanu waxa weye muxuu ahaa joogteyn karno saa daraadeed saameyn buu ku yeelanayaa waxa weye muxuu ahaa nafteedii amra koowaad haddii noqoto xagga bulshadana waxaad arkaysaa bulshadii oo barnaamijkii daawanaysa bulshadii oo waxa weye muxuu ahaa ka falcelinaysa wixii ay ku arkeen qaarkood ku odhanayaan markii aan waxaa daawaday baan akhriyey mawduuca akhriyey waxaad arkaysaa tv-ya badan oo ku dhiirinaya inay si bilaasha iyaguna iska sii daayaan iyagoo muxuu ahaa kusoo marayo koronaya masiideyna barnaamijkiina saa daraadeed barnaamijku wuxuu kobcinayaa guud ahaan garaadkii bulshadeenna wuxuuna ku dhiirigelinayaa waxaan dhalinyartu akhriyaysaa buugbay soo akhriyan soo gudbiyeene aynu inaguna waxa weeye muxuu ahaa bal akhriskii xoojino inta aan dabiqi karnana aan ku dabaqnano nolosheena waxyaabaha marka muhiimkan isleeyahay sidoo kale uu bedelay dhalinyartii guud ahaan soomaaliyeed gaar ahaan somalilan wuxuu ku dhiirigeliyay inay dhalinyartu doorkooga ciyaari karaan waxaad arkaysaa xataa haddii laga eego un muxuu ahaa shooyada kala duwan intaa barnaamijka aynu wadnay dhalinyar badan ku dhiirireen iyaguna inay si joogta usoo saaraan videoyo habaysa bedelaan waqtiyadoodii xilyada soo saaraan saa daraadeed waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay raadka guud barnaamijka uu leeyahay guud ahaan hadafkiisu waa inaanu kaga midhadhalino maangodol waa in maskaxdu ay shaqayso muxuu ahaa islamarkaana ay godlato oo ay waxaa weye la gaadho higsiga si kooban waruta inaan kusii dheeraado ma rabo higsiga aanu isleenahay xilliga dhow iyo xilliga fogba waxaan filayaa malaha oredi sanadii waxooga imika 2 sano dhowdhow hawsha waanu soo wadnay waxaanu isleenahay mustaqbalka halaga gudbo intan guudi xayndaabkan aad ku wada sheegsanaysaan idinku
barnaamijka aad ku soo bandhigaysaan waa inaan waxaan ku dadaalnaa inaan helno madal ay dhalinyaradu ku kulmaan maktabad hadii la helo kutubta intii ugu horeysay inaan soo gaadhay imka meelo badan baan ku helay inta badan oo nasiwada nadii la heeyda marka inaan helo maktabad dhalinyaradu muxuu ahaa wax ku dhaqso dabeedna laga dhaliyo juhdiga dheeraaye bulshada lagu dhex jiray soo kale waxaan is leenahay hadii la heeyda bal in cilmi baarista iyo research aanu ku dhex darno oo ka bulshada u adeegaya ee mowduucyadan aanu niqaashno ama aanu muxuu ahaa gorfeyno la xidhiidhaya bulshada soo u aragto iyo bulshada aragtideeda in lasoo gudbiyo inaanu isku dhafno sa daraaddeed hadafku waxaa rabay inaanu madal ka ballaadhantan oo la wadaago oo guud ahaan waxa weeye bulshadu ay wadaagto inaanu gaadhan doono waxaana kaalin siin doontaan ama fursad siin doontaan fahankii akhriska iyo qiimihii aqoonta inay bulshada ku sii ballaadhato waana isxilqaam shaqsi oo aad samayseen ilaa hadda intaan ogahay dad dhalinyaro asxaabay nahay cid idin caawisa ama dhaqaale idinku bixisa inaysan jirin waanan aad mararka qaarkood waad baasan tahay kulli dareen gaar ood muxuu ahaa muujisa weeyaan waa su-aalaha marka qaarkood oranayo xageeta keenteen iyo yaa idin maal geliya muxuu ahaa barnaamijka iyo waa runtii waxa weye dadaal shaksiya oo qof kastaa si gaaro is nafsi uga go-an tahay waayo waa go-aan qofkiin bulshada qof meel uu kaga yara badhitaaro dhanka kalena cabdisaaxo waan idinku dhiirigelinayaa wahal jazaau lixsaani ila lixsaan abaalkeeda meel kale ayaa ka heli doontaan anusoo laabta ustaad liibaan ustaad dee ustaad baabataho adiga wax badan baa ayaa kugu soo noqonay xagda maanu kugu dhiganna bal aan ugu horeeye runtii inta badan ustaad waxa dadkeenna ay ka cabsadaan ama wax badan noloshooda inay horumar sameeyaan ka hor istaaga caqabadaha iyo duruufaha adiga qofku markuu wax bilaabo in ka hor yimaada bal asxaabtaada haddii aad ku sii dari lahayd midh iyo laba ay ka tageen caqabadihii maangodol oo si gaara maanka uugu hayo ustaad liibaan horta khadra aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagu marti qaaday barnaamijkaagan adiyo star t v ugu horeyn ereyga ustaad waan ka cudur taaran sida ay noo sheegeen baxda maangudi waa iska erey iska sharafeed aanba ixtiraamu ha runtii aad baad ugu mahadsan tahay horta caqabadaha cabdifataax baa dhameeyo laakiin waxaan ku dari lahaa uun hal iyo laba guud ahaan markuu qofku mashruuc bilaabayo amba arin bilaabayo caqabadu way ka hor imaadaan waana dee dabeecadda noloshan aynu ku noolnahay caqabaduhu dhammaadna ma leh bilow way leeyihin laakiin dhammaad male waa wax dee goob kasta taagan timaad tagtadii aanu barnaamijkan wadnay caqabadaha ugu waaweynee aan la kulannay aanba midkaayaba uu la kulmay waxaa ka mid a abtirin in dhalinyarada loo abtiriyo abtirintaasoo ah marba seeska ku haysa nooca buugtii aanu akhrino oo qofi uu ku odhanayn iyo fikir noocaas aad aaminsan tihiin group hebel amba group heblayad aad ka tirsan tihiin taasoo ah qofkii mushkilad hadhow ku noqon karaysa oo qofku ku gashan karaba khaanad aanad adigu dooran aanad adigu lahayn oo intuu ismaamulo oon odhanayo qoladaasi u dhowdaho amba fikir noocaasay aaminsan tahay run ahaantiina waana wacyiga iyo baraaruga bulshadeena soomaaliyeed oo aada u hooseeya ayaa taa ka keensanaysa qofka in lasku laro amba lasku lifaaqo qofka iyo buugu akhriyay afkaarta badanaa buugaagta ku qoran waxaaleh qoraabaa leh annagu akhristayaal ahaan daruuri maaha ama muhiim maaha inaan fikirkan aaminsannahay laakiin fikirkan waan soo tabinaa uun fikirkan waan soo tabinaa dadkuna fikirku waa ka wada dhexeeya amba ha qaldanaaba amba ha saxsanaade marka abtirinta bulshadu marmar ayay falcelinta ka iman kartaa inay annaga noo abtiriso oo inagu riixdo gurubo fikir oo kala duwan taasi waa caqabad weeye caqabadaha ugu waaweyn ee aanu la kulanno caqabad labaad baa jirto ah falcelinta barnaamijka ay bulshadu kaga falcelisay oo aan noqon sidii aanu filaynay taasi waxa keensatay baan filayaa inagu dad aqoonta iyo akhrisku bulshadeenan aad uguma baahsanaa amba qiimaha ay ku leedahay waa qiimo aad u hooseeya weeye sanadadan u dambeeya xaaladdu ha isbedesho koboc iyo koror badan baa bulshadii ka soo muuqda waxaanan aaminsanahay barnaamijku qeyb uu ka qaatay kobaca iyo kororka muddadii markii aanu bilownay koboco aad u hooseeya amba aan heerkan maanta uu taagay aan taagnayn
falcelintii aad bay hoosaysay waxaad arkaysaa markaad aragto inta xalqadaha ma la daawaday waxaad arkaysaa xalqad laba sano ku jirtay iyuu tuyubko kale oo daawadayaashu ay yihiin 1500 oo kale taas waxay keenaysaa inaan qofka soomaaligi una waxyaalahan akhriska iyo aqoonta una waqti badan siin ustaad isla halka akhriska aan su-aal kaa weydiiyo muhiimadda aad si leedahay akhrisku uu leeyahay dadku marka oo maaragtay ay hawl qabanayaan ama ay wax muhiim u ah iyaga nolol maalmeedkooda ku dabaqayaan hadda qofku wuxuu nool 24 saacadood ee uu haysto 24 saacadood wuxuu qabsado unbaana noloshiisa taaganta iyo timaadadaba ka qayb qaadata wuxuu ahmiyad siyuun buunu geliyaa adiga ustaad ahaan haddii aan si guud ku weydiiyo muhiimadda akhrisku uu leeyahay qofka gaar ahaan iyo guud ahaan bulshadaba maxay tahay si maxay haytoy timaadada barnaamijkiina quruxda badan iyo barnaamijyo kaloo lamidaba ay bulshadu ula jaanqaado oo falcelinta aad sugayseen ee hadda caqabadaha aad ku xustay midka qurux badan lagu helo horta intaanan su-aashaada ka jawaabin waxaan raacin lahaa su-aal badana caqabad noqon kartaa qof dadkuna badana aada ay noo weydiiyaan oo leeniyow waxaan maxaad ka faa'iidaa dad iska bilaa camal oo wax iska duuduubo oo waqti badan ku bixiya inuu qof qof markuu kuu arko oo qofku ku ihaahdo waxaan aad akhriyaysaan muxuu idinka idin faa'iidaya badanaa xalqadaha aha aanu akhrinaa amba buugaagta aanu qoranaa waxay u badan yihiin buugaag fikira amba arrimaha bulshada wax ka odhanaya oo la xidhiidha uun mushkilaadkan iyo dhibaatooyinkan ummadda soomaaliyeedanba haddaynu nahay reer soomaalilandba haysata oo la xidhiidha dowladda iyo kobaceega iyo nidaamka siyaasiga sida uu ay tahay inuu noqdo dabeetoo dadku marmar waxay noo arkaanba qof iska bilaa camal oo waqti badan haya oo waqtigan badan xaggaa ku buuxinaya caqabad way noqon karaan su-aashaada haddaan ku soo noqdo muhiimadu akhrisku leeyahay horta akhrisku muhiimad aad u weyn buu leeyahay bulsho kastana waa u leeyahay timaadada bulshadaana waxaa go-aan ka gaadha bulshadaasi siday aqoonta iyo akhriska iyo kitaabka ay u ixtiraanto intaad akhrido ayuunbaad tamarisaa inta buugii aad akhriso iyo inta fikrade aad markasta aad akhrido ayuunbaa kaasoo noqda oo waxaa ma laydhaa qofku waxaanu soo celiya waa wax isaga ku record garaysna amba ku duubna marka buugaagtan aad akhriyaysaa waxay ka qayb qaadanayaan waxay ka qayb qaadanayaan timaadada dambe abuuridda qofka aad tahay akhrisku dhowr muhiimadoodba waa leeyahay amba dhowr faa'iido faa'iidada koowaad waxay noqon karaysaa qofka in u ogolaadaba inuu kobciyo aqoontiisa kala duwan kobcintaasi waxay keenaysaa inaad ku koobnaan takhasuskaaguna laakiin aad aqoono kala duwan iyo cilmi kala duwan aad hesho taas waxay ka qayb qaadanaysaa inuu adiga kaa dhigo akhrisiyo qof ka wanaagsan qofka aad tahay maanta akhrisku muhiimad labaad waa yeelan karaayo ah waxaad la sheekaysanaysaa amba waxaad baranaysaa amba xidhiidh uu idin dhex maraya bulshooyin aydaan wada noolayn oo marka taariikh aad akhrido markaad noofliska aad akhrido waxaad ka helaysaa aqoon badan iyo xog badan baad ka helaysaa bulshooyin iyo degelo badan oo aanad weligaaba aanad gaadhin marka aad u hargeysa jooga ayaa waxaa laga yaabaa culture-ka Brazil iyo Chinese-ku ay leeyihiin inaad ka dhex barataba noofles aad akhriday amba taariikhda waddankaasoo aad akhriday markaa qofkii waxay u ogolaanaysaaba inuu noolaado xilliyo kala duwan oo aan xilligan ahayn waxaa laga yaabaa 2000 sano inaad ku saamaxo inaad noolaato waxyaalaha kale faa'iidooyinka akhriska ka mid a inuu kobciyo shaqsiyadda qofka inuu kobciyo shaqsiyadda aqoonada qofka oo markuu qofku buugaag badan akhriyo aqoon badanna uu kasbado qofkaasi waxay ku beeraysaa kalsooni fara badan oo kalsoonidaasoo keenaysa inuu arrimo badan oo fikriya uu maka doodo kiiyo ku kalsoon waxaan uu tabinayaa inuu aqoon uu u leeyahay waxaa kaloo ayn faa'iidooyinka akhriska ay noqon karaan waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato oo intaad badanaa maqaaxiyaha aad fadhido amba waqtiga aanad shaqaynin amba aanad waajibaad adiga kuu gaara aanad qabanin inaad ku buuxiso inaad buug akhrido oo buug akhrintu ay kuu noqotaba jadwal ka mid a jadwaladaada kala duwan waxaa kaloo aan ku soo gabagabayn lahaa inuu akhrisku kobciyo fikirkaaga iyo garaadkaaga iyo qaabka aad u fikirayso qofka aqoonta leh amba qofka aada wax u akhriya wuu ka duwan yahay aragtida uu ka qabo arrimaha kala duwan hadday noqoto arrimo siyaasadeed hadday noqoto arrimo bulsho hadday noqoto arrimo fikir wuu ka duwan yahay qofka aan badanaa waxba akhrin marka akhrisku wuxuu qofka u saamaxayaa inuu xoriyad siiyo inaad wax kasta aqbali
karto oo aanad colaadsan aragtiyaha adiga kaa gedisan eedu aragto uun aragtiyo qofkaasi aaminsan yahay saxnaan karana qaldanaan karana aad baa umahadsantay ustaad runtii haddaynu isnidhaa qiimaha akhriska maba koobi karno oo caqiidadeenna islaamka ee qiimaha badan waa ereygii ugu horreeyey uu ka bilaabmay iyadoo weliba nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee aana isaga ugu jireen qorshaha nololeed ilaahay subxaanahu watacaala aanu ugu talagelinba inuu wax akhriyo laakiin fariintu ay u socotay ummaddiisa oo lagu baraarujinayay qiimaha akhrisku leeyay aad baa u mahadsan tahay ustaad aan kugu soo celiyo walaal cabdifataax bar isla akhriska inagoo aan ka gudbin akhriska iyo islaamka hordhac yaro guud baaba inu imika ka taabanaye maxaad is leedahay marka lood mahadsantay khadra horta waa runtaayo daadaba inoo sii bilaabay muxuu ahaa waana meesha u bucda u ah runtii fariinta haddii la yidhaa muxuu weye islaamku halkee buu ka taagan yahay akhriska sidee buu u dhigri geliyaa waxa weye muxuu ahaa akhriska akhriskii aqoontuna way isleeyihiin saad sheegtay muxuu ahaa in kowaad noogu bilowday su-aasha nabi maxamed sala allahu aleyh wasalame wuxuu ahaa umi buu ahaa haddana fariintii koowaad ee isagana loo dirayey basharida dhan loo dirayeyna waxay ku bilaabantay waxa weye suuratu lcalaq aayadda ku bilaabantay acuudu billahi min shaytaani bismillahi raxmaani raxiim iqra bismi rabbika aladii khalaq waana fariinta ugu muhiimsan in la yidhaa waxa weye wax akhri kicinta way ka duwan tahay ama waxay asal u tahay wax akhrinta oo qofkii marka hore kicin karo ayaa marka dambena u saamaxaysa inuu wax akhrin karo saa daraaddeed marka wax akhri leeyay marka hore lasoo saaciday in marka hore lasoo barto akhriskii iyo tabihii akhriska waana hadafku waxaa ahayd waa risaalo loo dirayey ama fariin ilaahay subxana watacaala uu amar ku siinayay bashariyadoo dhan in ay waxa weye muxuu ahaa wax akhriyaan aayaddu waa cajiib iqra bismi rabbika aladii khalaq alinsaana min calaq iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam waxaynu tusaysaa aayaddu laba qaybood waxaad moodaa inay afartaa aayadood ee qur-aanku ugu horreeyey ay xoogga saarayaan in amarkii guud ee bulshada la siiyo in wax akhriyaan haddana aayadda labaad waxay leedahay khalaqa alinsaana min calaq qofkii waxaa laga yaabaa markuu aad wax u akhriyo inuu in yaroo ay gasho qaba ama uu israa wallahi kolka waxa weeye waxaad gaadhay marxalad marka waa la soo celinaya khalaqa alinsaana min calaq waxaa laleeyahay haddana xusuusnow meesha lagaa soo abuuray iyo dhuuftad ahayd haddana marka waxaa laleeyay sii soco oo qalinkii baa laga sheekeynayayo saa daraaddeed akhriskii wuxuu bays u yahay wax qoraalka dambe ee ummadda anfacaya marka waa laba qayboodoo mudu inuu wax qorto oo ay soo madhigto qoraal waxaa ka muhiim waxaa ka horreeya marka hore inuu wax akhrido taasaana bayso marka dambe inuu qoraalkoogu uu sii xoogaysto waa meesha bilowga oo ah meesha qur-aanku ka taagan yahay marka dambena dee waxaa sii kordhaysaa aayadaha ka hadlaya halystaw ladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun oo sida saxda dee marka hore bays ay u ahayd akhriska iyo garashadu gaar ahayd waxaan u garan karnaa marxaladii hore ee asaaska dowladda islaamiga ah ee nebi maxamed dhex joogay calayhi salaatu wasalaam beder oo kale tusaale ahaan markii lasoo afduubtay mushrikiinta lasoo afduubtay wuxuu yihi mid kastoo rabay inuu isfurto toban caruura bar muxuu ahaa sida wax loo qoro wax loo akhriyo saa daraaddeed wax akhriska iyo wax qoraalku waxay ahayd meesha ka bilaabmaysa dadka doonaya inay kacaan oo ay adduunka ka qayb noqdaan oo ay muxuu ahaa horumaraan malu fiirso wuxuu dareensanaa nebigu in akhriskii qoraalku calayhi salaatu wasalaam ay muxuu ahaa akhriskii qoraalku uu yahay meesha ummaddu ka kobceyso saa daraaddeed gaal kasta oo raba inuu naftiisa furto wuxuu yihi warbishard waxaad waxbartaan muxuu ahaa toban qof oo kamida muslimiinta adaxata u fiirsato waxa weye nebiga sal slam waxaa u dhowaan jiray inta ugu dhow dadka uu soo dhaweysan jiray dadka wax akhriya ahaayeen dadka ugu dhowe garab socda dadka waxay ku qoray ahaayeen zayd ibnu thaabit turjumaankiisu ahaa muxuu ahaa oo yuhuudda afka ka haltami jiray cibriyada sidoo kale waxa weeye uu soo dhaweysan jiray oo wuxuu ahaa qofka ugu dhow marka waxaad dareemaysaa in islaamku guud ahaan intaa nebiga sal slam dhowrka haddaan saddexda mowqif xataa ku koobnaano inuu gaadhsiiyey marxalad aada u heer sarreysa oo ah in uu muxuu ahaa ahmiyadeeda uu ina dareensiiyo waana halka mar kasta aynu ka shidaal qaadanayno mustaqbalka aynu leenahay halkaasi ka taagan tahay innaga bulshadeenni maanta halkaynu maran bulshadeenu maanta bulsho soomaaliyeed waa bulsho muslima ama somaliland la joogno ama gobollada kale ee ama wadamada kale ee soomaalidu degto aynu joogno waxaad dareemaysaa innagii iyo muslimiina haddana amarkii islaamiga ahaa ee wax akhriska inaynu waxa weeye aynaan sidiisa ugu hogaansamin ayna tahay inaan mar labaad ku noqonno asalkeennii asalkeennu waa diinta islaamka ee nafaraysa aad baad u mahadsantay walaal cabdifataax balaan injineer ridwaan ku noqdo injineer heerkaas leedahay soomaalidu way ka taagan tahay akhriska haddii aad si guud inoogu soo koobto insha allah horta aad baad u mahadsantay khadar mar labaad bulsho
مركز المخاض إنه أرتوح إنه بهنا إني نفهمه بالشيء يأخذه هي بلش وح ما أخذه قفه وحخيا لكن مركز قفك وحخيا جرات كيس كوعة وأركتيس كوعة ومستخدة إيهما جدا وصور يصير لوحة ليه بالشدة أي كوعة قفك وحول رقم يعدد كله مركزات كي هير كا أي كوعة رقم يبان نقول يهير عف ما تقبل مركز مركز ليه بالشو حخيس سمارة دمط هاي بحوي هيرك عيدتك الصومالي ده قف قفك أي كت هاي هنا وحخرسك وضرهان دقن كود محوك بدليه لبضع ساسو رعيا معنوه مركا إنه نراب بالشو حخرس الصومالي ده متاعي الصومالي ده جودهان وبالشو أورالك أما ده دكت ماشة أو أنت بدن سكوسو حسكوسو تبي ساحة ذلك دجال ملي هنا أنت بدن دجال وحلا قراء إنه يال من اللهين دكانو من اللهين لكن دكانو حنو اللهين حذلك marka Soomaalidu waxay xog saartay tixda tirabad tixda xal jirtay ka tirabtooda waxa noqon jirtay waxa communication ka ma lagu wada xiriiro laakiin tixda ino gal jirtay halka dagaalka oo bulsho ay bulshada kale ugu gudbin jirtay aragtida iyo fikirka inta badan fikirka iyo aragtida bulshadu waxa hoggaamin jiray dadka abwaanada ama halaburka suganyahanka ayaa inta badan noqon jiray inta caalamku san isku bedelay ee caalamku eedegan quraato u noqday Soomaalidu waxa xarsi waxay wali ka taagan tahay hooseeya markan guud ahaan eegno bariga Afrika waxaan ku jirnaa inagu caalamka wadamada ugu dambeysa inuu ku jirno tuuda meesay UNESCO soo saartay 2015kii inkastoo aanay Soomaalida xusin laakiin wadamada ay Soomaalida dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan ay isxigaan ama ay isku yihiin imika Afghanistan oo kale oo inta badan looga tusaale qaato xagga korrupshanka aan isku midnahay xagga dhaqaale xagga dowlad xumada ama burburka dowladda aan isku midnahay waa 500 ilaa 800 qof ayaa boqolkii qof wax akhriya ama wax qora kaas waa wax akhriskii wax qoraalkii hore marka waxaad dareemaysaa maadaama oo dadkii inta badanba aanay waxba akhriyin waxna qorin ee aqoontii halkii istaagi kartaa iyo wax akhriskii halkii istaagi karo wax akhriskii waa laba qaybood injineer waxaan i xus lahaa haddii aynu sidaa u sii ballaadhino aad bay ugu dheeraan samoogtahay laakiin si qurux badan baad uga jawaabto waxaad ku soo koobtay in bulshada inay ka timaado qofafka haddii qofku uu maaragtay tooso in garaad ahaan uu kobco garasho ahaan uu maaragtay noqdo qof waayo arag xataa isagoon da' badan ba gaadhin in la helayo bulsho qurux badan fariintaadaasayn ku soo koobayna aad baa u mahadsan tahay injineer su'aal kale dhalanayso ah maxaa mudan in la akhriyo balan ustaad liibaan ku noqdo ustaad liibaan maxaad is leedahay way mudan tahay in la akhriyo horta waad mahadsan tahay maxaa mudan in la akhriyo waa su'aal aad u weyn qof kastaana ay mudan tahay inuu isweydiiyo waxay mudan tahay inuu akhriyo oo marka doonaysaa inaad wax akhrido haddaad waxay kaasoo horbaxaba aad akhrido badanaa faa'iidada amba dheefta kaasoo galeysa waxa aad akhriyaysaa waa dheef iska kooban bay noqonaysaa marka koowaad waxa la yiraa waxaad akhridaa waxaad jeceshahay qofka bilaadanka waa inuu akhriyaa waxaan u jecelyahay amba waxa isaga u eeg amba wuxuu is leeyahay waxaasan isku dhowdihiin ayaa mudan waayo taasu ka gungaari karaa natiijada uu ka helayaana taasay ka halkaas ay u badan kartaa guud ahaan marka qofku doonayo inuu wax akhriyo number one waxaa muhiima inuu horta ka bilaabo waxyaalaha isagu jecel yahay markuu waxyaalaha isagu jecel yahay ka bilaabana haddana uu ku xigsiiyo buugbuugu ka mayar yahay dadalyar waxaa jirta jecel inay wax akhriyaan laakiin ay ka qaldanto halkay wax akhriska ay ka bilaabayaan waxaa laga yaabaa inuu isku raro buug aad weyn fikir guud ama fikir falsafi oo aad ugu dheer xambaarsan dabeetaba qofkii u hamuun qabay inuu wax akhriyo ay caqabadba ay ku noqoto bilowga culus oo qofkaasi halka uu ka bilaabay marka inuu qofku wax yar akhriyo ama buug yar inuu akhriyo ay ka muhiim tahay ay mudan tahay waxa kaloo ma lagu talayaa inuu qofku bal sooyaalkii dadkii wax akhriyi jiray uu wax akhriyo dadkii wax akhriyi jiray maxay akhriyi jireen sidee wax u akhriyi jireen qaab akhrintoodu sidee ahayd marka qofkii wuxuu wax akhriska bilaabaya isagoo fikir guud iyo tabti uu marayay si haysta
tabtii uu maraysay haystaa hadaba waxa taa aynu ku lamaanayn karnaa maxaa mudan qofku inuu akhriyo horta waxa mudan inuu qofku akhriyo waxay ku kala xiran tahay ahaanshaha qofka adu maxaa tahay waayo waxa mudan inaad adigu akhridaa waxay ka duwan tahay waxa mudan inaan anigu akhriya waayo laba qof oo kala duwan bay nahay laba qof oo wax kala xiisay aynu nahay hiraalka kala aragtiya hiraalka iyo halka aynu kala soconaa waa wax kala duwan marka wax akhriskaaga waa inuu noqdaa agab kaa caawiya hiraalkaaga xaqiijintiisa amba sida uga gungaari lahayd marka maadaama dadku ay kala hiraal duwayiin ay kala qorshana duwayiin ay kana shaqsiyada duwayiin wax akhrintoodu waxay ay ka qayb qaadanaysaa laynanka guud baa ka qayb qaadan kara laakiin haddana inagu saa u kala duwan ayaa haddana waxyaalo aynu isaga koobnahay guud ahaan waxaynu iskaga mid nahay qofkaas inuu takhasuskiisa akhriyo waxaan aad ku takhasustay amba aad leedahay halagu weydiiyo amba halagu daba fariisto ayaa mudan horta inaad akhrido nambar laba waxaa mudan inaad akhrido amba aqoon guud amba kooban aad ka lahaato diinteena islaamka iyo taariikhdeeni nambar saddex qofku cid uu yahay inagu haddaynu soomaali nahay sooyaalkeeni soomaaliyeed qofka soomaaligii waa qof noocmo muxuu u taagan yahay inaad waxa akhridana waa muhiim waxaad kaloo aad ku lamaanayn karaysaa inaad dhammaan aqoonaha kala duwan aad wax ka taqaano waayo iminka soomaali waxaad arkaysaa aqoonyahana amba magaca sheegata laakiin haddana markaad la sheekaysanayso qofka waxaad kala sheekaysan karaysaa uun waxa uu soo bartay amba waxa uu ku soo takhasusay haddii one second aad ka baxdo sheeko wadaag maba noqon karaysaan wax badan akhrin wax badanna una ka falcelin aad baad umahadsantay ustaad dhammaantiin mar kale waan idiin mahadcelinayaa inagoo joogna gabagabadii barnaamijka bal aan ugu dambeyn hal fariina aan siiyo dhammaantiin aan ugu horeeya injineer ridwaan haddii aad fariin kooban u diri karto dhallinyarada si guud gaar ahaan inta maaragtay aqoonta iyo garashada ay isku dhow yihiin fariin bulshada bulshadeenu waa bulshooda boogaa inta badan dee dhinac walo la eegaba waxbay nooga baahanay laakiin anu hal fariin maan u diri lahaa dhallinyarta bulshada waa bulsho aad ka dhalatay aad u dhalatay cid u maqan oo aad sugaysaana ma jirto xilligii wax aad ka bedeli lahaydna waa taaganta maanta cimri kuu maqan iyo awood dambe kuu maqan ma jirto wax kaasa dhicaan haddaanad maanta ku dhiiran inaad tallaabo qaado ummadda oo si qiimo leh oo ummadda wax u taraysa aanad uga qayb qaadan oo aanad iminka bilaabin wixii aad sugtaaba waxa weeyaan de adigoo gaboobay marka ku dhiirasho uunbaa horta ugu muhiimsan in dhallinyartu ay kudhac yeelato aan ku soo dhaweeyay cabdifataax walaal fariintaada gabagabada fariinteedu waxaa la xidhiidhaa mawduuceyni aynu xooga saaranay xalqada intii dambe oo akhriska aynu akhrisa ka dhigano habdhaqan nololeed aynu ka dhigano fariinteedu waxa weeye aynu dhaqasku wax akhrisku noocu doonaba noqdo kuwaliba kaliban sharaxaye ha inoo noqdo habdhaqa nololeed oo wax ka mida nolosheena haba koobnaadee ha noqdo wax weeye aad baad umahadsan tahay walaal cabdifataax liban walaal gabagabadii fariinta ugu dambaysa dhallinyarada u dirayso fariintaydu waxay noqonaysaa fariin imaam mujaaxid uu yidhi oo ah akhrisku amba kitaabku waa caqli caqligaaga aad ku lamaanayn karto marka maadaama uu akhrisku yahay garaadkaaga aad ku lamaanayn karto meel kastana kaa caawin kara waxaan fariinteedu ay tahay in aynu garaadka aynu xambaarano amba aynu la saaxiibno fariinteeda labaad oo ah maadaama ay social media aad aynu isticmaalno sida facebook waxaan ku talin lahaa in web la yidhaa good reads oo waa baro bulsho oo dadka wax akhrista ay ku kulmaan amba ay ku saaxiibaan amba ay ku wada hadlaan in qof kastoo wax akhriska jeceli uu siduu barahan bulshada kale uu isticmaalo bal good readsna uu isticmaalo anan aaminsanahay inuu wax badan uu ka tarin doono uu ka tari doono sida kutubta u kala dooranayo u kala naqaysanayo iyo xidhiidh inuu la abuuraba bulshooyinka isaga lamidka ee wax akhriya aad baad umahadsanteen martida sharafta leh mar labaad baan idiin mahadnaqaya bahda maangadol injineer ridwaan iftaax cumar liban dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii doorka aqoonta iyo aqoonyahanka oo idinka imanayay baahiyaha star t v gaar ahaan magaalada hargeysa sidaa iyo amaana allah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu antidiyo maguurtada rabbi kaaga dhigay hibo
روح حروكك وعلك سيدوك وهريبا لو بصيها.